hablo maanta waxaynu halkan isugu yimi inaanu diin hablayeyno habla tira badan ba sanadkan soo baxay iyo sanadkii kumreeyba media Soomaaliland ee gaar ahaan hablaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mustafa Cabdi Ciise sidoo kale madaxdii dawladda ay nagala soo qayb gashay oo inoo timi sidoo kale guddoomiyaha ururka saxafiyiinta wajha oo ka mid ah dadka maanta aan halka ku hambalyeynayno Yasmin Axmed Yuusuf sidaad ogtiin hore waxay ahayd inaan farsamayaqaan ah oo intaan taariikhda soo marnay gabadha farsamayaqaanka ugu horeeyay ahayd inkastoo markii dambe ay habla kale ayaan Cabdisaaqo inala joogta iyo habla kale oo badan baa ay noqdeen dee wadadeedii ay mareen waan kugu hambalyeynaynaa guddoomiye inaad hore u ahayd gabadh farsamayaqaanada oo yacni gabadhii ugu horreysay markii dambe habla kale tababartay mar kalena waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad adigoo hooyo ah aad maanta haddana sahankaagii waxbarasho aanad joojinin.